madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dawladda federaalka Itoobiya dhawaan u soo magacowday jamhuuriyadda Soomaaliland ambassador Shamsuddin Axmed Roble kulankan madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedadiisu ahay soo dhaweyn maadaama safiirku xafiiskan ku cusub yahay oo dhawaan dawladda federaalka Itoobiya u soo magacowday dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu madaxweynuhu dawladda Itoobiya ku bogaadiyay inuu soo magacowdo diblomaasi xeel dheeri u leh shaqada safiirnimo kana soo shaqeeyay dalal badan oo dunida ka mid ah inuu halkaasi ka siyaanba qaado xiriirka wada shaqeyneed ee uu xafiiskiisu haatan ku howlan yahay waxaanu madaxweynuhu dawladda Itoobiya ku bogaadiyay inuu soo magacowdo jamhuuriyadda Soomaaliland diblomaasi xeel dheeri u leh shaqada safiirnimo kana soo shaqeeyay dalal badan oo dunida ka mid ah isagoo u rajeynaya safiirku inuu halkaasi ka siyaanba qaado xiriirkii wada shaqeyn ee xafiiskiisu haatan ka howlgala hore u hayay kulankan ayaa sidoo kale lagu lafoguray wada shaqeynta iyo xiriirkii qotada dheeraa ee ka dhexeeyay dalalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsanaa iskaashi horumar ganacsi isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada geeska Afrika kulankan waxa madaxweynaha ku ehen laayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydiici iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Yaasiin Haaji Maxamuud Xiir Furato warsi xaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa ku saxeexnaa Maxamuud Warsame Jaamac afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Hargeysa.